دوميو كحيغينكا هاي أدا مارين تمسيبوين كقران كالصوماليات إيه صدمة الدكتور أحمد عبدي آدن أيام ما أنت وحاو شحنت قرقار معابنة كقو دومي هاي أدا بشا عستوركيغا كاسو هاي أدا ساي واقب قادن يساقور متكلو في دينيو دادك سامين تاي كسو قارتي دادك النينو إيه فتهادا وبيدا قرقار كان أيها كاكوبان قيبها كالدوان إيه راشين كوحان اللوغو تلقاليه إن لقارسيو شعبك الصومالية دوايسكو قدر صومين دادت كالنينو إيه فتهادها وبيدا قدوميوكو حيغينكا هاي أدا مارين تمسيووين كقارن كالصومالية إيه صدمة الدكتور أحمد عبدي آدن أيها أمها النقاي هاي أدا بشا عستوركي غا إيه دمان شعبك دالكاس waxaa uu nabalan qaaday in gargaarkan dadkii mudnaa ay gaarsiin doonaan maanta waxa runaantii farxad weyn noo ah inaan kala wareegno deeq raashina gargaara oo ay soo ku soo tabarucday ama ay ku soo deeqeen walaalaheena Turkiga gaar ahaan waxa deeqdan soo gaarsiiyay hay'adda bishaas ee Turkiga oo deeqdaas oo gaaraysa dad ilaa 2000 oo qoys yani package ay ka faa'iideysanayaan ayay deeqdani ka kooban tahay raantii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa walaalaheena Turkiga guud ahaan dadaalka iyo mar walba garab istaaga ay dadka Soomaaliyeed garab taagan yihiin waxaan ognahay raantii marar badan inay mar walba ka damqadaan dibaatada iyo waxyaalaha dibka ah ee fatahaadaha iyo abaaraha iyo wixii gurmad ah ama gargaar binaadnimo ee Soomaaliya loo fidinayo aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa waxaanan rajaynaynaa deeqdan raashinka inay noqoto deeq kale inay daba socdaan ayna ognahay xaaladda hadda waddanka Soomaaliya uu ku jiro oo ah in aadad yani halis geliyay nolosha malaayiin ama boqolaal kun oo qof oo Soomaaliyeed oo taasoo runaantii loo baahan yahay in gargaar degdeg ah lala gaadho meelo badan runaantii ay dhibaatooyin badan ka jiraan marka aad iyo aad baan runaantii uga gudoonay ugana faraxsanahay in walaalena Turkiga caawimaadan maanta ay soo gaarsiiyeen waxaan rajaynaynaa insha Allah taala dadkii ku soo deeqeen inay aad iyo aad u mahadsan yihiin hay'adaha Turkiga ay gaar ahaan bisha caas ee Turkiga aad iyo aad bay u mahadsan tahay waxaan insha Allah ku dadaalaynaa in deeqdani ay gaadho dadkii loogu talagalay ee baahida u qabay sida degdeg ah rabay in loo gaarsiiyo mas-uuliyiintii ka kala socday bisha caas Turkiga iyo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa sheegay in mar waliba ay ka go'an tahay caawinta iyo u gargaarida bulshada Soomaaliyeed Soomaalida El Niño etkisiyle başlayan ve halen etkisini sürdüren sel felaketlerinden etkilenmiş olan afetzedelere geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Hayatını kaybeden kardeşlerimize de başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Türk Kızılay olarak tüm dünyada olduğu gibi Somali'de de bağışçılarımızın yapmış olduğu yardımları ihtiyaç sahiplerine ulaştırarak iyiliği tüm dünyaya yaymaya devam ediyoruz. Devlet-i Türkiye ahan vatandaş Somali'ye duha u aragna vatan walalkeena wakaleto. Sidaas darteed dhibaato walba oo soo gaarto waxaan diyaar u nahay inaan caawino walaalaheena Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa ku daray insha Allah ilaahay wuu nagu gargaari doonaa dhibaatooyinkan musiibooyinkan ku dhuftay waddanka Soomaaliyeed insha Allah